مدحوين كوحيغان كهير الشبهل لأوه ليو قدوميا هاي قادة مارين تمسيبوين كقرنكا أيامان تقاري مقالة بلدوين يحرون تو قبل كهيران هالكا سوايكو سودوين وزيرو حلبانو مامولك قبل كهيران إبقلال شعبا وجود كا مسوليين تاي بلدوينو قارين اياه قيبين تا قرقار كاي قادة مارين تمسيبوين كقرنكا أي هالكا سيقارسي سيكاسو لوغو تلقلي شعب كفتها دا إساميسي يو كورقلي دا حالة دا بلشدا قدوميا هاي قادة مارين تمسيبوين كقرنكا سوماليين محمود معلن عبدالله ياشيغي ينو دبقاليو هاي ذي دي سي بيحرانة دا بلدوينو اوني ما ذي قيبين تا ديق معاونة او كهاي دا هان ايو كينين شعب كدن تير إفتها دا إساميين تكسو قارتي gudoomiya oo si hadlaya ayaa dhanka kale balan qaaday inay fulin doonaan mashruuc horumarineed oo biyaha fatahaada looga hortagayo waxaan rabaa dadkan la hadlaya marka aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhaweynta wanaagsan oo sharaf leh oo aad nagu soo dhaweeyseen waxaan rabaa inaan idin sheego hay'adda aniga gudoomiye hay'adda maareynta masiibooyinka nahay dabcan waxaan u maray laba isbuuc ka hor halka aad kugu imiday idinkoo biyaha dhex fadhiyo mar labaad hadda dadana madaxweynaha qaanta uga soo qabtay markii aan idin iimaanayay madaxweyne yuusuf xagar dabageed wuxuu ugu yimid xafiiska wuxuu dhaa dadkayga biyay dhex fadhiyaan aad meeshaas saasad ku soo gaaray waxaan eladaantii iyo hay'adihii aan ugu yeernay halkan waxaan rajaynayaa inaad jawaabtaas aad aragteen waxaan anaga hay'adda maareynta masuuliyiinka ay soo dirtay konton baabuur oo runtii aan ogahay qaarna inuu yaal qaarna dadkii u baahnaay ay qaateen la siiyay waxaan rabnaa inta taalana in sha Allah ta'ala in la diibo inta oo soo hartay mudan madaxweynaha waxa halkan kugu imiday inaan runtii indheega mar labaad ku arko waxaan ognahay inay biyuhu markay baxayaan ay dhibaato geysanayaan saada meeshan ka sheegteen masuulihii iyo dhibaato badan iyo cudur ay ka iman karaan masuuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa dhankooda soo dhaweeyay wufdigan iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada masuuliyiintan mudan madaxweynaha ku soo dhaw magaalada Beledweyne briyaa waxa ka maqnaa magaalada Beledweyne howl shaqo waxaan ku soo dhaweynaynaa anagu ku hadlayo magaca degmada Beledweyne dhamaan bulshada maamulka dhamaan ku soo dhaw magaalada Beledweyne sababtoo ah markan meel wada joogno taladeena meel ay ahayd kan raal ahaa intaas madaxweynuhu ku soo dhaw magaalada Beledweyne mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaa oo ka mid yahay gudoomiyaha sadma iyo tiimka kale oo la socdo madaxweynaha mudan madaxweyne ku soo dhaw gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne dadkaad madaxdu u ahayd dadkii reer Beledweyne oo dhibaato iyo maaratay xaalada mid maamul iyo mid maaratay musiibada ay ku dhacday ku soo dhawow magaalada Beledweyne ku soo dhawow masuuliyadada madaxweynanimo ku soo dhawow magacaada sareeyo ee dabageed ku soo dhawow magaaladaadii oo imaaneysid anaga ka dhalay rahan shalay ilaa maanta waxaan u taagneen inaan halkan qoraxda ah aan kugu soo dhaweyno madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in gudaha magaalada Beledweyne aan cid laamaha amniga ahaynaysan ku dhex qaadan karin wax u baa gaadiidka dagaalka iyo isbaaro ayuu sidoo kale ka mamnuucay wuxuuna amray in la dilo cidii isbaara dhigata laakiin wallahi billahi tallahi doonaydo laarinay dhaartaa dulkan ku waayay dadkan ogaay dulkan ku waayay dadkan ogaay oo ana kaliga ogayno isla ogeedeen ina wiil isbaara dhigtaana ka aqbali waa mamnuuc waa mamnuuc waa mamnuuc meeshi luwarkan waa lagu tooga doona berga wixii ka dambeeya meeshi luwarka lagu tooga doona baabuur safar oo jidkaas haya meeshii askarigii ku hor istaaga oo qoraysita iyo aaga uu jiro ka soo baxa ciidamadu waxaa lagu amri doonaa shaqaal dad gaarana loo qaybi doonaa inay waxba weydiin muga isbaara soo dhigto baabuur hor taagaya ay u jeeda amaraad ku qabtiin jawaabna laydiga ma rabo dhammaan tiriina meesha ku wada dishiin oo qoryaasiinta kulli ku ridiin nuucay rabaanaadaan aad amar ku qabtay nin walba wiilkaaga kala bax islaam walba wiilkaaga kala bax gabar walba ninkaaga ka taliya ka wad
والله بالله تلاه إن أقبل إسبار شال شباب اللي ده ليه جواي يا سفر شال شباب اللي ده ليه بجواي إن دت كان نص كيس يا مدت كي لاج على يكوينه إن إسبار الله ده ليه سفر كي لقوله والسفر هو من الله إليه يونس دوران علي وربعين تخرنك بلدوين صفية إسماعيل عبد الله شبال تي في مقدشو.